markii iigu horreysay oo aan Hargeysa tagay waxay ahayd 94 samafal baan u tagay 94 xilligaas iyo xilliyo qofkii aan Hargeysa tagin reer Somaliland uma garaabayo magaaladaas hal guri oo ka taagnaa ma jir maanta aan tagay aniga ayada dhanna waxay ahayd burbur baaba iyo dugaafada ahayd cadow banaanka ka soo weerarayna saas kama dhigin magaaladaas waxa sidaa ka dhigay waa ciidankii qaranka dabaabaadkii qaranka diyaaradihii qaranka sidaas ka dhigay qofka marka aan duruuftaas iyo dadkaasi meesha aan gaaray aan jirnayni uma garaabayo qadiyada iyo xajmigeedii buucdigeedana ma fahmi karo anigu marka maalintaas ay saas u burbursadeenna waan tagay kadibna muddada intaas nin ka shaqeynayay oo dadka dareenkooda hadda isku bedelayay og ayaan ahaa waana degay oo muddo 6 sano ayaan degan laba waxaan kaloo runtii ku faraxsanahay inaan geedi socodkii wada hadallada ee Soomaaliya iyo Somaliland wasiirkii daadiinayay muddo 2 sano ku dhow inaan ahaa aydan runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waxay labadaas arrimood bay dhaxalsiis ama xogaadnimadaas hore ama wada hadalkii daadiintoodii waxay dhaxalsiisay laba arrimood koow qadiyada Soomaaliya qadiyad la xalin karana inay tahay dhinaca kalena qadiyad aan sida loo maleeyay u sahlanayn oo u baahan in wada hadal iyo process iyo xogaanimo xoog badan lagu xaliyo inay tahay ayay dhaxalsiisay saadaradeed waxaan isleeyahay qadiyadaasi qofkii xalin lahaa inaan ahaan aaminsanahay xogaanimo ku xalin lahaa dareen ku xalin lahaa aqoon iyo dad aqoon ku xalin lahaa inaan ahay ayaan aaminsanahay waan la xalin karaa wada hadalladii hogaaminayo daadiinayana waxaan aaminsanahay marka qadiyada iyo buucdigeeda loo fiiriyo iyo meesha aan keenay in guulo waaweyn laga gaaray ayaan aaminsanahay laana guusha waxa u horeysa kalsooni abuur ayaa guusha u horeysa kalsoonidiina waa abuuray annagu wada hadallada markaan ku jirnay waxaan ka imaanaynay 3 arrimood ayaan ka imaanaynay waxaan isleeyahay maamulka hadda joogana 3 arrimood cagsigeedu ka yimaadaa waana meesha bahasha ay laada annagu koow waxaan ka imaanaynay dadka reer Somaliland dad lagu tacadiyay inay yihiin oo tacadigaasi dhibka gaaray in looga garaabo mudan laba waxaan ka imaanaynay nabadda iyo xasiloonida iyo horumarinta Somaliland inay mas'uuliyad naga saaran tahay sida dalka intiisa kaleba ay mas'uuliyad nooga saaran tahay nabadiisa iyo xasiloonidiisa iyo horumarkiisa